soomaaliyeed ha waxa xarjo asad kuma soo bixin waa gartay marayado nin sameeyay laakiin waxba idin ma dhimin calanka una dhimay eeg dawladdii jirtay ayaa dagaal qaaday waxay dagaal ku qaaday dad badan oo mucaarad ahaa SNM SSDF USC isxaan ma aanay samayn oo dawladda inteeda fiirsanaysay ahayd waxaana ka tirsanaa cid kasta niman reer Soomaaliland niman reer kufureeda dawladdu ayay wada ahayd dadka way wada laysay way wada dhibaateeday arrintaa maxaad ka leedahay calankii naasiga mana bedelay haddeedhe kii revolutionka markuu dhigay liidan kii buraajiiska waa la bedelay calanka keena fadqalo ee dembi lagu galo waa la bedelay waa gartay lakiin halkaas iska soo samaysay annaga naga xishooneen waa gartay ka u tagaaba waa dembiile waa dembiile markaa annagu soomaaliya shacbiga dhibaato lama qabno waanu jecelle waa u ducaynaa waa jir qulayn isku nahay laakiin iyagu inaan noolaano ma oqola wixii noo kordha way ka xanaan way ka xaaqan qofkii soomaalinaad ilaahaa soomaaliyeed ee ilaaha la ixtiraafo laakiin arrintaa ma hayno shacabka kama hayno arrintaa hadday dhegeysan ku sheegay xataa siyaasiyiinta kama hayno mid aday dhegeyso bal ninka qofka ilaaha soomaaliya la ixtiraafo inta email ku dhaqaaqda ee loo diro ee lagu caayaya the only thing ay ku yihiin dadkaas ku heshiisiyeen waa colaad iyo xaasima soomaaliya waxaan arrintaas dhammaanaysaa maalintan anugu kursiga imaado dowladda iminka somaliland ka jirta waa dowlad dalkeeda iyo dadkeeda u danaysa lama diidana reer somaliland ayaa baarlamaankii soomaaliya ku jira reer somaliland ayaa aqalkii sare maanta madax ka ah arrintaa maxaad ku diidaysaa idinka waxaa samaynayo dafoolido idinka ayaa u yeedhay ninka ina godana lahaa waagaag waxaad ka warantaa xiriirka somaliland iyo dariska alxamdulilah rabbi alcaalamiin ismaaciil cumar geelna saaxiib baa mahay haddaan wada khaatumaa wada hadalaysa waan ku qaadanay hadda waan ku qaadanaynaa dee tan laylaha etoobiyana iyadaba naftan ugu haysa waa meesha quraan adduunka geedka weygayaga ayaa weeye boqolkiiba lixdana dadka halkaas u degan yahay fuduushina geysi xamarna resiveryaan doonay dhulkaa soomaa shaaal ilaahe ismayn uqoonin walii bila maalintii la yidhi gabarha xamar ka imanaysa yaa imanaysa macfa meel jabaadihii xusbiyadii waan u daawashanimid waxbahayo gaaba bay xidhneen markaa waxa weeye annagii jabuuti iyo etoobiya saddexdaas soomaaliya waa isku dhaqan soomaaliyada koonfureedna iyo NFDna somaliya koonfureedna waxay isku mid tihiin kuwa kenya sababtu maxay tahay dawaa jaar baa tihin somatiluqad baa soma tihiin meeshii aada wax ku baratay canshuurta dadweynaha adoo 18 jira jaamacad aad ka baxday injineer aad noqotay mashruuc ee dhamaaya by project aad ka ahayd nin libaaxa arrintaa miyaad inkaraysaa waxaan ku yidhay lacagta dakhni soomaaliya soo geli amaad inkaraysaa arrinta horta lacagta soo geli jirtay darbeli ka soo geli jirtay waa gartay 10 milyan baa ka soo jiray muuska waa gartay jirteen waa gartay inta kale xoolahay naga soo geli jirtay waa gartay waxaan waxay adduunka magaca soomaaliya nagu siin jiray ahayd xoolaha leedahay awo injineernimada awo injineernimada qaybteeda waan ku soo koray soomaaliland ma qaybteeda dowladda ay dirtay dhaqaalaheedu waxaan ku yihi soomaaliland buu ka iman jiray xooluha haye 10 milyan baa iyaduu kageen jirtay oo muuse ahaa waa gartay tiri haddana 50 milyan wax laga keena xoolaha oo berbere ka dooli jiray idinkaa wada daala idin raacnay maalintan isku darsanay maalintan isku darsanay 2 million pounds baa noo yaalay banka idigu zero baa haydeen ma dhici kartaa adigoo Faisal Cali Waraaba oo iminka xisbiga ucid oo mucaarada u ah guddoomiye inaad soomaaliya oo dhan ra-iisul wasaare ka noqoto mise madaxweyne ma dhici karto waxaan hawaari ma dhici karto taas waa hawaari waa soomaaliya hal waaye ilaahay ma keenay subxaana watacaala nooma keena waa gartay halkaa ku jira waa hagaag gabagabadii maxaad soo jeedinaysaa waxaan ku jeedinaya aniga soomaaliya iska daa waqtiga iska lumaynana haye dhalinyarta meesha qabatana challenge badan ba horyaala waa gartay priorityana ka dhigan soomaaliya saa loo undermin karaya waa gartay mudnaanta haasiyeen si dalkood u hagaajin lahaayeen waa gartay shisheeya uga bixi lahaa ya dowlad goboleedaha loo baabin lahaa qabaal ku dhisan soomaaliya midaysan oo decentralization oo gobolada loo siiyo inay waxooda qabsadaan loo samayn lahaa